taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika Africom ayaa si rasmi ah u sheegay inuu fuliyay weerar cirka ah oo ka dhana kooxda Daacish ee Soomaaliya. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Dardar oo qiyaastii 180 km dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland. Qiimeynta hordhaca ee duqeynta ayaa lagu sheegay in 3 ka tirsan kooxda Daacish in lagu dilay weerarka, iyadoo ay soo jiray wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay Africom oo la soo dhigay baraha bulshada. Taliska Mareykanka Africom ayaa intaasi raaciyay in duqeynta iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku soo beegmay maalmo kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in kooxda Daacish ay ballaarisay joogitaankeeda gobolka Bari ee Puntland, iyadoo la sheegay in kooxdu dhaqaale badan ay ka heshay ganacsiga magaalada Boosaaso. Todobaadkii hore, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka dhawaajiyay walaac ku saabsan khatarta kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii aan la qaadin tallaabooyin wax looga qabanayo. U soo wareeg la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo daga App Store iyo Play Store abka dahab balaas. Internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.